gabar jaamacad dhigata oona maraysa sanadkii ugu dambeeyey ayaa muddo kooban gudaheeda waxay isku bedeshay iyadoo sidaanay ahayd sidan ayay isku bedeshay. Marka maanta waxaa ka sheekeynaynaa qisada Zoolink ayaan ka sheekeynaynaa maxay sidaan u noqotay yaana ka dambeeyey markay iyo sidaan noqotay kadib familigeeda maxaa ku dhacay iyo sidoo kale sidaani yaa yeelay jaamacadda miyaa ka dambeysay amaskale asxaabtada ayaa ka dambeeyeen. Jaamacad ku taalo dalka Jeynaha oona ah jaamacad ugu weyn dalka Jeyna iyo sidoo kale markii loo eego qaaradda Aasiya oo jaamacad ugu weyn oo ah. Jaamacaddaasi ayaa waxaa la sheegay mataqaanaa in lagu qabanayay xaflad. Xafladdaasina xaflad caadimaysan ahayn, xaflad aad u weyn ayay ahayd. Xafladdaasina waxaa kasoo qeyb galayeen dad aad u waaweyn, waxaana kasoo qeyb galayeen dadka siyaasadooyinka ayaa kasoo qeyb galayeen, sidoo kale waxaa kasoo qeyb galayeen mataqaanaa ardayda dhammaysay jaamacadda Harvard, sidoo kale macalimooyinkooda iyo barfasorooyinkooda ayaa imaanaya xafladdaasi. Sidoo kale waxaa imaanayeen dad oo rawaan inay fiiriyaan dadka mawaahibta soo jeedinayaan oo mawaahibtooda qaadanayaan. Dadka meesha imaadeen hadday arkaan qofkaas wax soo jeedinayo, haddii dadka qanciyo ismarkii qofkaas hore ayaa laga wadanayay. Dad aad u tiro badan ayaa imaanayeen xafladdaasi. Haddii kor ahaan loo eego xitaa waxaa loo maleynayaa mataqaana in ay tahay Oscar inay tahay, waana waxaa la sheegay mataqaana xafladdaas orchestra inay ahayd oonaysan ahayn xaflad Oscar lagu bixinay ama xaflad oo weyn inay aysan ahayn, oo yacni xaflad oo waxda waayo oo muusik lagu soo bandhigayo. Piyaano ay dadka garaacayaan, dad qoxqox ayay u gargaraacayaan, sidoo kalena dad ayaa waxaa jirjireen oo gooni u garaacayaan. Marka dadka markay imaanayaan xafladda oo gaari kasoo degayaan, dadka imaanayaan dhan waxay ahaayeen dad oo caalami ah oo dadka dhan wada yaqaanaan. Haddii maanta magacooda la sheego oo magacood googlaha lagu qoro isla markii qofkaasi shaqsiyadu yahay oo soo baxayo. Markii gaariyaasha laga soo degaa, dadka ilbaabaha loo furaayo waxay ahaayeen dad aad u waaweyn, dalka Jeynaha magac kale, caalamkana magac kale, yacni maysan ahayn bis dalka Jeynaha, bis dad oo joogo. Marka dadka ka qayb galayay fankaasi oo lasoo gudbinayo waxaa kamid ahayd gabar la dhahayo Zoolink. Zoolinkidaasi waxay kamid ahayd dadka oo goonigooniga usoo jeedinaya ayay kamid ahayd. Sidoo kalena waxaa loo dhiyo mataqaanaa biyaano oo aad dalka Jeyna caan uga ah. Biyaanaha kaliya oo iyada gargaraacaysay waxaa la sheegay mataqaanaa qiimihiisa in la gadayay ku dhawaan 22 milyan oo dollarka Mareykanka. Hadii maanta biyaanaas wax yaris qaloociso, khalaas waa yacni ama biyaanaas jug yar ama meel yar ugu dhacdo ama wax yar ka haleyso, waxaa laga yaabi lahaa in oo yacni nolosha dhan ku qaadan lahayd in ay gudo deyntaasi oo biyaanaha iyada ku haleysay oo keliya. Biyaanadaasi waxay iyo soo gudbinaysay meesha 6 daqiiqo bis ayay soo gudbinaysay. 6 daqiiqo waxaa loo baahnaa jirkeeda qaab mucayan inay u fadhiisato, qaab mucayan u dhaqaajiso labiyaana si oo mucayan inay u garaacdo, laanno biyaana ugu caansan dalkaasi waaye. Iyada kalgeedna ayaa loo dhiibay qof kale la garaacay maysan lahayn. Intay soo gudbinin ka hor gabadhii aad tabatur ugu jirta, sidoo kalena ardayda kale oo soo gudbinayeen aad ayaa waxaa ugu jiray stress ayaa ugu jiray. Sidoo kalena dadka oo meesha wax kasoo gudbinaya dhammaantooda maysan ahayn arday balaanka ka imaatay, dhammaantood waxay ahayd arday dhigata jaamacada, yacni maysan ahayn arday hore u qalin jabis oo had imaatay oo qeyb gala sameysanayeen. Dhammaantood ardaydaasi sanadahaas ayay jaamacadda dhiganayeen. Gabadhii markay oo biyaanihii garaacday, biyaanihii soo gudbisay way baxday, xafladii ayay ka tagtay. Dadka markay xaflada oo wax oo hoosh iyo kala garwaa dhameeyaan, waxay si aada dhinac gadaal ayay si aada se u fiirsadaan asxaabtooda waxay soo gudbinayaan ama iskale oo meesha istaagaan dad kale musaacidaad u naqdaan. Laakiin iyo saas maysan sameynin, se u socota way baxday, waxay tagtay qolkii iyada ka degneed jaamacadda. Waxay degnaan jirtay jaamacadda dhexdiisa ayay degnaan jirtay. Suuliga ayaa gashay inay soo qabaysato ayay rabtay. Suuligii markay gashay tinteeda oo dhaqa isdhaalay, tinteed markay gacanta geliso waxay aragtay tinteedo dhan oo soo daadanayso, yacni haddii si aan dhahdo tinteedo ay soo daadanaysaa, soo daadasho oo hal iyo labo maahin, daadasho oo hal mar magax dhan soo fuqaayo, tintiis dhan soo hoobanayo oo meeshii kasoo fuqana tinta oo bas xir naqanaya ayuu ahaa. Markay saas isku aragtay aad ayay u naxday, qolkeeda ayay kusoo laabatay. Markii laga soo wareegtay ku dhawaan isbuuc, gabadhii waxay noqotay gabar paralysis ah oo sariir saaran. Isla markii isbitaal ayaa loola cararay. Isbitaal markii la geeyay waxaa la dhahay lugaha way beeshay, gacmaha way beeshay, indhaha way beeshay, sidoo kalena maskaxdeeda wuxuu noqday cunug 6 sano jir ah.
intaanan anaga waxaan u falanqeynin waxa rabnaa mid qana ina ogaano jaamacadda maxay tahay isoo kal gabadhaanay meesha ay ka imaatay ina ogaano waa Soomaan jaamacadaasi waxa la leeyahay mid qana jaamacadda Jinkwa ayaa lahay jaamacadaasi waxa la sheegay mid qana badna inaynan aqbalaynin ardayda oo leverka hoose ah waxay aqbali jirtay ardayda dadka siyaasiyooyinka waweynka ah ilmahooda isoo kal waxay aqbali jirtay dadka oo natiijada aad ku tir badan keensatay meelin aqbali jirin ardayda caadiga ah oo iskuulaadka oo dalka China ku yaalo oo ka soo baxay waxay badna aqbali jirtay ardayda ajaanibta oo wadamada shisheeye ka imaadeen bas ayay aqbali jirtay ayaa la yiraahday hadii aad dalbatid jaamacadaas inaa ku biirtid boqolkiiba 0.4 ayay tahay nisbada oo lagu soo aqbali karo yacni boqolkiiba hal maahin lacal waa laysoo aqbala boqolkiiba hal lacal waa laysoo aqbala maahin 0.4 waa lacal hadii lagu dhawaa waa lagu soo aqbala lagu dhaaba xitaa wax waa 0.4 yacni hadii lagu soo aqbala leeway soo dadka dhiganaya badna waxay u badnaayeen dad oo siyaasiyooyin dad waaweyn ayay u badnaayeen soo dadka u qalinjibay jaamacadda ayaa ka mid ahaa matqaana Xi Jinping inaa dalka China dadka ka qalinjibay jaamacaddaas asiga ayaa ka mid ahaa ka jaamacadda soo kal waxa la sheegay matqaana sanawiyan mushaarka oo ku baxay meeqaa matqaana 5 billion soo maahin million ku dhufay 5 billion okay waxa laga yaabaa wadan dhan inay biishtaan 5 billion laakiin jaamacad kaliya ayaa waxay ahayd mushaarkooda 5 billion ayad yani mumalaysan kartaa dawlad waay jaamacad kaliya ayaa dawlad ah jaamacad waa ogaanay dadka galaaya in waxaas dhan waa ogaanay sax Soomaan soo waxa umaaneena gabadha la dhahayo Zooling iyo Thai family geeda soo family geeda waxa la sheegay mid qaar inay ka koobnaayeen 4 qofood hooyo iyo aabo iyo laba gabdha ka koobnaayeen soo waxa la sheegay mid qaar gabadhaas hooyadeeda in ay ahayd engineer inay ahayd on u shaqeyn jirtay shirkada Ocean oo dalka China ku yaala inay u shaqeyn jirtay sidoo kale aabeedu uu ahaa engineer uu ahaa on u shaqeyn jiray wakaaladda wadankaas ee dhul gariirka u xilsaaran inuu u shaqeyn jiro onik ahaa engineering ka ahaa ayaa la sheegay waxay ahaayeen family aad iyo aad u dhaqanaya ahaayeen oo lacag lahaayeen yani gabadhaas ee jaamacad ku gashay waa ogaan kartiin familygeed ayay lacag lahaayeen soo sidoo kale waxa la leeyahay gabar ayaa la dhalatay gabadha la dhalatay magaceedu Li Jiray Jink ayaa Li Jiray gabadhaas waxa la sheegay gabadhaan ay tahay inkii la lahayd markay oo ahayd dugsi sare iyada waxay digan jirtay jaamacad ayay digan jirtay jaamacadan waxa la jiray Peking ayaa la jiray jaamacad aad u weyn dalka China oo saaid loo yaqaano markii loo eego dalka China Canada labaad ayay ugu jirtay jaamacadaasi si gabadhaasna waxa la sheegay mid qana iyadan sidoo kale in jaamacadda degnaan jirtay soo markaa ardayda ayaa waxa go'aansaday mid qana dhamaantooda inay aadaan dalxiis markii la soo gaaray xiliga oo fasax yani fasax bay meesan lahaan jireen badna ay taxamooyin ayay lahaan jireen soo waxay go'aansadeen in ay dalxiis aadaan dalxiiskaasina wadan kale uma aadeen dalka dhaxis ayay waxay aadayeen beerto ku taalay ay aadayeen soo ardayda dhan way israaceen meeshii ayay aadeen fadhi jeenka lahaa iyadana way la jirtay oo ahayd link walaasheeda meeshii markay aadeen ardaydi oo iska babaashaaleen soo suuxi waxay go'aansadeen in ay baxaan soo waxa la sheegay mid qana ardayda qaar suuxi ayay waxay lahaayeen muhaadaro waxay ahayd laazim in ay baxaan suuxi aroorta hore in ay baxaan arday qaar koodna yani maalinta ku xiga ayay lahaayeen ama dad qaar koodna galabtii ayay lahaayeen ama habeenkii ayay lahaayeen saas daraadiis meesan ahayn daruuri inay suuxi ay baxaan laakiin qofkii roo suuxi waa bix karay qofkii roo galabtii waa bix karay yani waxa isku qaadeen laba qox ayay isku qaadeen soo qox suuxi ayaa bixisay qoxna waxay bixisay habeenkii yani kulligoodna hoteelka ayay degnaayeen oo beertaas ku taalo beertaas ayay joogeen soo marka gabadhaan jeenka la waxay go'aansatay inay la laabato ardayda suuxi oo jaamacadda u laawaneys ayay jecleysatay inay la laabato soo iyada isla markii way istiyaarsay markaas istiyaarsatay oo boorsadeeda xirxiratay oo hoteelkii iyaga dhan wada joogeen waxay aragtay gabdhihii idan oo la bix lahayd dhamaantooda inay wili isku diyaarin ay aragtay soo markaas waxay dhahday aniga yani idinka isii diyaariya aniga waa baxaya kafee ayaa soo cabaya kabacdi markii kafeega soo cabo waxaa idinkugu sugayaa meesha oo baska lagu raacayo idinkugu sugayaa soo gabadhii way baxday ardayda ayaa hoteelkii kasoo tageen baska ayaa imaadeen waxay waayeen gabadhii jeenka la dhahay soo gabadhii jeenka la dhahay meesha meesan joogin soo waxay isdhahayeen fikirkeeda ayay bedelatay jaamacad waxaa laga yaabaa inay u laabatay hoteelka oo na soo raaci rato ardayda oo galabtii soo baxayso ardaydii sidii ayay ku baxeen soo ardaydii galabtii soo laabanaysay markay soo laabatay oo jaamacadii timaaday gabadhii jeenka la dhahay ma joogto yani waa la raadi meeshii bar waa laga waayay soo familygeed ayaa la ogeysiyay kabacdeen waxaa la bilaabay in laga raadiyo meeshii iyaga imaadeen oo beerta ahayd yani hoteelka iyo beerta meelaha u dhow inay laga raadi ayaa la bilaabay soo gabadhii waxaa la helay mataqaana si taxbiri markii la raadi
ogi maalin saddexaad ayaa waxaa la helay mid qaana iyadoo jiifto buur dheer hoosiisa. Soo qofka markuu buur dheer hoosiisa jiifo inuu buurtaasi ka dhacay oo yacni korkiisa oo yacni ka muuqato jug ee meel ka fiiqantay amskale yacni wax oo saameyn ku leh in oo qofkaasi buurta ka dhacay soomaahan. Soo gabadhan waxaa la sheegay inay ahayd gabar oo korkeeda hal oo magaciisa firqta aanan ku taalin oona jiifto buurta hoostiisa, wixii geena lama ogeen. Soo dadkii waxay isdheheen gabadhan meeshaan jiifta maxay u jiiftaa ee soo kiciya askarta ay gabadhii loo degay waa la kiciyay waa la kiciyay, laakiin nasiib daro waxaa la ogaaday gabadha inay geeriyootay. Soo meesha ayaa waxay ka fifiiriyeen boorsadeeda, lacagtay wadatay, waxay iyada wadatay, waxay iyada wadatay dhan hal xab maysan yaalin, yacni kulli wax agteeda dhan wax yaala malahan, boorsadeeda, dharkeeda, waxyaala iyada la imaatay oo meeshaas la imaatay oo iyada dalxiiska usoo qaatay dhan hal xabo agteeda ma yaalin ayaa la yiraahday. Soo marka askartii ayaa gabadhii qaaday, waa la baari jirkeeda, wax sun ah lagama helin, wax diljir ah lagama helin, wax darooga ah jirkeeda lagama helin. Waxayna dhaheen gabadhaani bilaa sabab la-aan ayay geeriyootay, qofkii dilayna lama oga, yani jirkeedna hadii la baari yani wax sun ah lagama helin ayaa la yiri. Gabadhiina sidii ayay ku geeriyootay. Link waxaa la sheegay mataqaana xilaas inay ahayd dugsi sare inay ahayd. Soo familigeed aad ayay umurgeen, link aad ayay umurugtay. Kadib markay linka dugsi sare dhameysay, waxay jeclaysatay inay gasho jaamacad walaasheeda dhiganaysay, laakiin markay ee fikirtay ayay waxay istiraahday mataqaana jaamacad walaasheeda dhiganaysa hadaa gashid maalin kasta waxaa isdhahaysaa kursigaas kursi walaashaa ku fadhinaysa waaye, meeshas meesha walaashaa dalxiisku aadaysa waaye, meeshas adiga maalin kasta waxay ka fikiri lahayd yani walaasheeda ayay ka fikiri lahayd soomaahan. Marka waxay dhahday aniga jaamacaddaas ma galay, waxaa galaya jaamacadda kale ayaan galayaa. Soo jaamacaddii kale ayaa dalbatay. Soo markii jaamacaddii kale ee dalbatay waa laga soo aqbalay, sidii ay jaamacaddii kale ku gashay sidii ayay wax ku noqotay. Soo kudhaasna waxaa la sheegay mid qaana inay ahayd gabar oo aad waxbarashada ugu fiican, xataa markii dugsi sare soo qalinjibinaysay natiijo aad u fiican ayay kusoo qalinjibisay. Jaamacaddan iyada waxay baranaysay maadada chemistry ayay baranaysay. Soo maadada chemistry arday isla baranayeen dhan iyada kaan saddexaad u gala jirtay. Sidoo kalena waxaa la sheegay mid qaana ardaydaas oo chemistry isla baranayeen oo halka glass isla ahaayeen bas inay ahaayeen 31 arday inay ahaayeen. Soo marka gabar aad u dadaalays ayay ahayd, sanadihii koowaad aad ayay u fiicanayd. Marka waxaa la sheegay mataqaana gabadhaaneeti xitaa marka itixaanka galayso kama muuqan jirin in oo qof itixaan usoo bax ee tahay. Soo waxay imaan jirtay iyada oo yacni degan oo iyada dhan maskaxdeed aad u malaynaysad inay habeenkii dhan soo hurdaysay, laakiin habeenkii dhan casharkeed ayay diyaarsanaysay. Jaamacadda imaanaysaa iyada waxba aanan ka muuqanin stress, tawatur waxba aanan ka muuqanin ayay itixaankeeda galaysay. Maalintii natiijo lasoo dhejinayn way suubtay inay ahaan jirtay kaana saddexaad inay ahaanayso. Soo gabar aad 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 yani waxbarashada ugu fiican ayay ahayd. Soo gabadhii markaas kadib adiga sanadihii ugu dambeysay oo jaamacaddeeda markii lasoo gaaray, waxay bilaawday gabadhii in oo jaamacadda kasoo daahdo, yani glaskeeda markii lasoo gaaro oo kasoo daahdo. Glaska markay kasoo daahaysana maysana ahayn yani inay oo hal xiso ama labo xiso camal kasoo daahayso, waxaa laga yaabaa inaad dhowr xisadood kasoo daahdo oo kabacdeer gadaal dambe imaato. Sidoo kale sidaas ayaad waxay bilaawdaba in oo jaamacadda maalin imaato, maalin goosa, maalin imaato, maalin goosa ee bilaawday. Sidoo kalena natiijadeedu oo aadka aadka u sareen jirtay hoos ayay imaatay, waana waxay ahayd sanadkii ugu dambeeyay oo jaamacad dhameynaysay. Soo ardaydii yacni aad ayay ulyaabeen. Soo saas iyo ka ulyaaban ayaa dhan waxay arkay mataqaanaa iyadoo jirkeeda dhan isbedelay oo qaabka la noqday. Soo macalimiinta waxay is yiraahdeen stresska iyo iyadase halka mar isku bedesha saas daraadiis murug ayaa heeso, saas daraadiis ayaa jirkeeda iyo wejigeeda iyo malaamixeeda iyo wax dhan isku bedelo ayay is yiraahdeen, laakiin saas samaysan ahayn. Soo gabadhii markii oo saas bilaawday xitaa waxaa la sheegay mataqaanaa jaamacadda markay joogto iyada sidoo oo wax u fiirinaysa sabuuradda u fiirinayso yacni macalimiinta meesha casharku bixinayso u fiirinayso, hal mar ayay waxay jirtay dhan wax maka arko wax maka arkoy, hal mar ayay dhan zamka naqan jiray yacni daqiiqadooyin wax maysan arkaynin. Soo daqiiqadooyinka bacdeen haddana wuu usoo laabanayay araga. Soo kadib waxay lahaan jirtay mataqaanaa iyada gabar oo saaxiibta oo gabadhaas saani ayaa lihi jiray, saaxiibtada ayay ahaan jireen, isku galaas ayay ahaan jireen. Gabadhaasi yacni gabar oo aad iyo aad u xun waaye, maalinta oo muusikada lasoo jeedinayena ardayda dhash ayay joogeen. Soo marka macalinka ayaa soo galay, wuxuu yiraa mataqaanaa sani ayuu weydiiyey, aaba saaxiibtaada ayuu yiray yacni maxay umaaweysay link ayuu yiray. Soo intaas waa bood ayay waxay tiri mataqaanaa gabadhaasi inay anaga dhar naga sareysa ayay u malaysa, saas daraadiise galaaska oo barowada maba imaata ayay tiraahday, yacni iyadoo ku jeesjeesay saaxiibteeda dhan waaye. Okay, saaxiibteeda dhan waaye. Okay, soo gabadhii markii adiga muddo la joogay adiga oo waxii oo dhaceen oo isbitaalkii la geeyay kiindaha dhan beeshay oo maskaxda dhan oo wax ka naqday lugaha dhan ewer ka naqday oo isbitaalkii loo qaaday oo familigeeda doktoradii weydiiyeen, waxay yiraahdeen
wax jirkeeda oo sun ku jira ma lahan. Sidoo kale waxaa la sheegay mid qaana qofka markuu sidaas naqanayo in uu keeni karo kansar. Cudurka kansarka ayay ka baareen, cudurka kansarka way ka waayeen, cudurooyin aad u tir badan ayay ka baareen, way ka waayeen. Sidoo kale sun haddii jirkeeda ku jirta ayaa laga baaray, sun jirkeeda waa laga waayay. Sidoo kale waxaa la kaliya marka dadka fadhiistaan saas ayay naqdaan, ayaa la yiri kaliyaad waa la fiiriya, kaliyaad aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Sidoo kale sokor, dhiikar, wax walba cudur la dhahayo qofka jirkiisa laga heli karo ayaa laga baaray. Laakiin bataatanba wax waa laga waayay ayaa la yiraahday. Waxayna lahaan jirtay wiil oo iyo saaxiib ah oo mar walba uu imaan jiray isbitaalka oo soo booqan jiray, oo yani markii isbitaalku jirto imaan jiray, casharo uu akhrin jiray, waxyaalo u sameyn jiray. Soo gabadhii markii oo dhowr beri isbitaalka joogtay waxaa la sheegay in araggeeda usoo laabtay, lugaheeda usoo laabtay, laakiinse wili oo yani tabardaro aad u xun ay hayso. Soo familigeed waxay dhaheen gabadhaani haddii noo soo caafimaaday jaamacad uma laabanayso, xaafad ayaa geysanayna ilaa ay ka caafimaadayso. Laakiinse gabadhii linka la dhahay waxay tiri ana jaamacad sanadka ugu dambeeya ayaa marooya, mana rabo ina ardaydan ka hero, waxaa rabaa sanadka inaa qalinjuwi ayaa rabaa, ayay tiri jaamacaddeeda hal igeeyo. Linka sidii ayaa jaamacaddii ugu soo laabatay, jaamacaddeeda ayaa waxa dhahdo iska dhiganaya. Soo markii adii ku dhawaan hal isbuuc oo jaamacaddii sii waday, gabadhii waxay naqatay sidii si ka daran ayay naqatay. Isbitaal ayaa loo qaaday, isbitaal markii loo qaaday oo baaritaan lagu sameeyey, gabadhii waxaa la dhahay mataqaana abadiyan ayay waxay u beeshay lugaheeda, dhaqdhaqaaqa jirkeeda, sidoo kale maskaxdeeda oo wuxuu naqday maskaxdeeda cunug oo 6 sano jir ah, afkii ayay beeshay yacni maba hadli karin, sidoo kalena araggii dhan ayaa ka tagay, yacni wax dhan maysan arki karin. Familigeeda haddana waxay dhaheen baaritaan kale hanoo la sameeyo ayay yiraahdeen. Baaritaan ayaa loo sameeyey, gabadhii sidii wax oo jirkeeda oo sun daroogo wax laga heli ma lahan, yacni gabadhan eti jaamacadda joogta, jaamacadda laga soo waday meeshaan la keenay, walaa cudureena qabin, walaa kansaree qabin, walaa ayi jiray qabin. Yacni fiidiyo waxaa jiraaya markay aragtay caloosha idin huraysa u qaylanaysa, ma idin soo saari kari, laakiin inta idin soo saara yacni fiidiyo profilkiisa iyo waxyaalaha ku qoran baxa soo fiiri. Laakiin haddii qof calool huraaya tahay ha isku fiirsan, please and please isku fiirsan. Xitaa waxa isku daya mitqaana inay hadasho, yacni inay hadasho yarta ma hadli karta, yacni hadalka hadaba wuxuu isku bedelaya qayli oo laga argagaxay ayuu isku bedelaya. Soo gabadhii marka oo sidaas naqatay, wiilka aan idin dahayna oo iyo saaxiibkeed waaye la dhahay, markii tookadii labaad isbitaalka soo gashay oo isbitaalkii yimaaday, qolkeed ayuu yimaaday, markuu qolkeed saas u furay, markuu arkay see naqatay, naxdintu uu naxay, qolkeed intuu xiray ayuu isbitaalkii dhan ka cararay, yacni asagoo familigeeda u salaamin oo dadkeeda dhan la hadlin, naxdin daraadiis ayuu la cararay, yacni balaanka ayuu iska aaday, yacni bis mar kale inuusan arkin wax uu ahaa oo markaas arkay. Familigii waxay bilaabeen in oo tiktoriyaal waaweyn la wadaagaan, gabadhii ayaa sawir laga qaaday, sawiradood ayaa waxaa loo diray tiktoriyaasha oo caalamka dhan ayaa loo diray. Soo markii loo diray kabacdeen, markii ay soo baareen, waxay soo sheegay mataqaanaa in gabadhan laga yaabo jirkeedu inuu ku jiro sunta thallium. Soo suntaana waxaa la sheegay mataqaanaa inaysan lahayn ur, inaysan lahayn dhadhan, sidoo kale inaysan lahayn kalar. Suntaana waxaa la sheegay mataqaana qofka markii jirkiisa gasho si oo waxay ku galaysaa oo aad iyo aad u tartiib badan, yacni qofka markii jirkiisa suntaani gasho yacni hori kama dhimanayo, hori wax kama gaaraya, laakiin jirkiisa xubin kasta ka mid ah ayuu dilayaa. Yacni qofkana yacni wuxuu gaarsanayaa awal shay caloosha ayuu ku bilaabanayaa, calool xanuun zaid ayuu qofkaas qabanayaa, sidoo kale mantag ayuu ku darayaa, kale magax xanuun ayuu leeyahay, kadib hindhaha ayuu beelayaa, markuu hindhaha beelo lugaha ayuu beelayaa, qofka qalaaska bacdeen maskaxda ayuu beelayaa, jirkiisa dhan xubin xubin ayuu u dhimanayaa, ilaa oo qofkaas ka geeriyoonayo oo qofkaas ka dhimanayo, maskaxdiisa uma soo laabanayso. Marba hadduu isteebada soo maro oo hal mar kursi kusoo fadhiisto, qofkaasi daawo kale ma lahan, yacni qalaas waayo wuu dhimanayaa asagoo sidaasi kursiisa u fuulo. Soo marka suntaaseti waxaa la sheegay mataqaana in qofka hadduu la siiyo uusan oo yacni ahayn in uu jirkiisa ku galaayo, qofkaas hadduu suntaas uriyo ama iskale dharkiisa ku halaabdo oo dharkiisa uu xirto, suntaas khalas jirkiisa way galaysaa, calaatuul way galaysaa, laakiin waxay ku qaadanaysaa dhowr sanadood in qofkaas suntaasi kasoo muuqato oo in jirkiisa la geliyey oo yacni waxyaalahaas dhan markuu beelo, kadib ayuu qofkani la ogaan karaa in uu suntaasi si la siiyey ama iskale in suntaasi jirkiisa la mariyey ama sankiisa loo saaray, xilligaas kadib ayaa la ogaanayaa. Gabadhii markii oo familigii oo ogaadeen aad aad ayay iskugu naxeen, tiktooradii ayay u yimaadeen oo iyo kala joogeen oo dalka China. Waxay yiraahdeen mataqaana gabadheena tiktoorada markaa u dirin, waxayna yiraahdeen mataqaana waxa ugu shakisannahay in oo suntaasi la siiyey. So please and please gabadheena jirkeeda ma ka baari kartiin suntaasi? Tiktooradii maxay yiraahdeen ayaa sidhaysiin, waxay yiraahdeen ma baareyno, okay, ma baareyno, khalas ma baareyno, suntaasi yaa siin karaa iyada
ardayad leway qafwe maheen qafin hadii ahaleed suntaas markaas kadib ayaa la siilahay sababtoo ah suntaas lacag qaali ayaa la gala dawliyan yani wadamada dhan ayaa mamnuuc ka tahay meelal muayyan oo yani qaas ah bas ayaa lagu gala meelal kale loo lagu magala soo yaa yani yaa ka fikiray inaa suntaas soo gado oo gabadhan siisanay soo dadkii famil lacag ahaysay ahaayeen lacag oo zaid u tir badan ayay siiyeen gabadhan ayaa waxay bilaabeen inay baaraan gabadhan jirkeeda soo marka waxay yimaadeen dawladdi waxaas inay la xiriiraan ayay bilaabeen oo ogaadaan suntaani meelaha lagu gado okay soo waxa la sheegay mid qaana meelo badan in lagu gado soo meelaha lagu gado meel kamid ee maxaa waay mid qaana jaamacada jaamacada gabadha deganeysa ayaa lagu dhex gaday okay soo marka jaamacadii meesha lagu gaday ayay aadeen macallimiintii iyo dadka mas-uulka ah jaamacadda ayay la xiriireen waxay yiraahdeen waxaa rabnaa dadkii suntaasi gatay inaa ogaan waxaa laga yaabaa gabadheedaba naftirkeeda inay gatay sababtoo ah waxaa laga yaabaa gabadheed inay gatay oo ratay inay tijaabiso oo kabacdeen jirkeeda siyaas ku gaaray ayaa laga yaabaa amase kale gabadheed inay daawo kiimikooyin waxaas isticmaasha ayaa laga yaabaa soo markii oo la weydiiyey oo la dhahay yaa gatay waxay yiraahdeen 7 qof ayaa ka gatay jaamacadaana dhexdiisa 7 qof bas ayaa gatay qof kale uu gatay malahan ayaa la yiraahdeen soo 7daas qof yaa kamid ahaa mataqaanii labo macalimiin ah sidoo kale waxaa kamid ahaayeen 3 arday ardayda oo sare ah sidoo kale waxaa la sheegay mataqaanaa 2 arday oo gabadha link la dhahay isku galaas ahaayeen okay labada qof maxaa la sheegay mataqaanaa inay ahaayeen wiil iyo gabar soo marka family-gi markii waxaas la soo sheegay wiilkii gabadhii ayay waxay dhahayaan inaa ogaanaa rabnaa yaa waay okay wiilka waxaa la sheegay mataqaanaa inuu yahay wiil macad ayuu dhigtaa laakiin sa dhinac wiilasha ayuu dagan yahay gabadhan waxaa la sheegay mataqaanaa inay ahayd link saaxibteeda sani oo idin soo sheegayay oo maalintii biyaanaha la dhahay macalinka ku diris idin dhahay taas ayay ahayd la yiraahday soo marka markay wadhii qolkeed yimaadeen ayay qolkii waxay arkay mataqaana gabadhii boorsadeeda ma taalo barkinkii iyadu ku jiifanaysa galkii ku jiro kuma jiro alaab badan oo gabadhii iska lehed dhan way muuqan tahay qofkii qaatanay lama ogo qolkaasi waxaa la sheegay mataqaana jaamacaddaasi gabdhaha gooni inay degan yihiin wiilasha gooni u degan yihiin gabdhaha meeshooda looma ogolo inuu soo galo arday oo nin ah macalin looma ogolo sidoo kale arday hore u qalin jabiyey inuu soo galo looma ogolo bas ardayda soo gali karto qolkaasi wax waaye bas ardayda oo jaamacad xilgaas dhigato soo waxaa la sheegay mataqaanaa gabadhaas qolka degneed qolka inay isla degnaayeen 3 qofood inay la degnaayeen oo iyada 4 ku ahayd yani qolka ayad 4 qof ayaa degan iyada 4 ku ahayd waxaan la sheegay qolkaas inay isla degnaayeen 2 gabdho iyo gabadhaas sani la dhahay iyada bas inay isla degnaayeen soo wax dhan markii oo la baaray waxaa la ogaaday gabadhii jidkeeda in laga helay daawadaas gabadhii dadkii family-ga waxay dhahayeen anaga waxa ka shakisana oo hubna inay gabadheena sidaan yeeshay gabadhaana la dhahay sani inay yeeshay ayaa hubnaayay yiraahdeen kabacdeen gabadhii sani la dhahay maxkamad ayaa la soo saaray maxkamaddii markii la soo saaray oo wixii dhan ku cadaaday oo yacni xiroogii wixii loo diyaariyeyba subaxii kale waxaaba la sheegayay gabadhii inja oo wax laga soo daayay mabsigii laga soo daayay sababtan waxaa waay mataqaaniin in oo dambi dhan laga heleen sawiras oo iyada keliya iska oo yacni saas iska noqotay oo kursi iska kortay laakiin waxaa la sheegay mataqaanaa gabadhan sani la dhahay family-geeda inay ahaayeen family aadi aad u weyn oo sidoo kale aabeed wuxuu ka mid ahaa dadka oo biilo dowladda China yacni dad aadi aad u weyn waay okay oo dowladda lacag soo geliyeen kadib sidii ayay kusoo daayeen xitaa markii xabsiga laga soo daayay maxaa la rabay in la dhaho gabadhan link la leh hooyada la soo waco la dhaho gabadhii waa la daano inaa la lahmeheenno ma la soo wicin bas dadkii yale ka maqashay in la soo daayay gabadhan san la dhahay soo gabadhii san la dhahay waxaa la sheegay mataqaanaa isla markii marka jaamacadda dhameysay in dalka dhan ee ka baxday ee aaday maraykanka ee guursatay nin maraykan ah oona magaceeda bedelatay xitaa taariikhda dhalashadeeda ee bedelatay oo taariikh kale ka dhigatay ayaa la sheegay wadankii dhan ka baxday gabadhiina waxaa la sheegay ilaa iyo ilaan oo hadeertaan la joogo in ay sariir saaran tahay aanan dhaqdhaqaaqeynin aanan hadleynin aanan waxba sameyneynin oo maskaxdeeda yahay cunug 6 sano jir ah soo familigaaseti cunugtooda koowaad waxay ku waayeen si oo aan la ogeyn ayay ku waayeen gabadhood labaadna hadeertaan hortooda ayay si tartiib tartiib ah ugu dhimanaysaa waana qofkii sidaas yeelay ilaa hadda maxkamad lama saarin qofkii oo sidaas u galay ilaa hadda maxkamad lama saarin soo waxaan hadii la dhihi lahaa suntaaseti link ayaa gadatay soo waxaa laga yaabi lahaa in la dhaho iida issumaysa ayaa la dhihi lahaa soo link waxaa lamaba gadanin ayaa la yiraahday suntaasi sani lee gadatay jaamacaddaas qof dhigta dhan wiilasha iyo sani ayaa gateen soo wiilasha looma ogolo inay meeshan soo galaan yacni qofka keliyasii sani waay haddan dharkeeda dhan waa la xaday boorsadeed wixi dhan waa la xaday soo sababta u xaday maxaa waay soo waxaa laga yaaba mataqaanaa dharkii iida gashanaysaba inay ugu shubeen
suntaasi hadii saacaneed oo gabadhan jirka barkii la baarkay bacdin arkeed la baar laha waxa hubaal oo hubaal oo hubaal ah in laga helo suntaasi in laga helaya hubaal ah soo suntaasi hadii laga helaan laazima qofka ugu shuwaal oo geesanaya isku qol ahaayeen waxaaba laga yaabaa saddexdaas gabdho isku qolka ahaayeen inay zaaid ugu masirsinaayeen oo saddexdooda iskula jireen gabadhaas ku dileen ilaa ay haddeertaan gabadhaasi xaqeeda looma dhicinin ilaa haddana yacni markay aragtaan caloosh ayay horeysa fiidiyoyaalkeeda dalka jeenaha haddeertaan markii oo social media badnaasaan loo soo gudbiyay waxay bilaabeen in ay yacni kastoo qodqodaan oo isku dayaan inay furaan qadiyadaas ayay isku dayeen laakiin ilaa hadda faa'iido ma lahan laakiin haddii oo xitaa furaan gabadhaasi waddanka way ka tagtay magacii way bedelatay wax walba iyada ku saabsan way bedelatay soo inay soo helaanba xitaa waqti dheer ayay ku qaadanaysaa haddee soo helaan xitaana yacni qof oo waddanka biilooya ma laga yaabo in oo gabadhiis xabsa la geliyo okay soo markii qasidan intaan ayay ku og tahay insha allah waxaa rajay doonaa inaad ka hesheen idinka ahaana fikradiin comment maxaa ku leedihiin comment hoose u soo qora marka video inta ayay ku og intaa kulmi doon video is xiga waxaa isku tagayna saas inaad kala salaamu allah calaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bye bye.